bulshada ku nool deegaanka salaaxa oo hoos timaada degmada jirriiban ee gobolka mudug ayaa guud ahaan ugu baaqay jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankaasi inay ka qayb qaataan horumarka laga wado deegaankaasi sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena maxamed cabdicasiis warsame TV-ga Soomaali Channel xafiiskiisa gobolka mudug ayaa waxa uu booqasho hooleed ku sameeyay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka mudug waxaana TV-ga kormeer ku sameeyay xaaladaha nololeed ee ka jirta deegaanadaas si aan isugu xirno dawladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan deegaanka Salaax waxa uu ka mid yahay deegaanada aan kormeer ku sameeyay waxaana ka tirsan yahay deegaankaasi degmada Jiriiban ee gobolka mudug waxaana deegaankaasi ka mid yahay degmooyinka magaca ku leh gobolka mudug waxaana deegaankaasi ku xiran degmooyin aad u badan oo reer miyi ah kuwaas oo ka hela deegaankaas adeegyo kala duwan sida biyo caafimaad iyo ashin gudoomiye ku xigeenka deegaanka Salaax Muhiidiin Maxamed Jaamac Bootan ayaa mar xafiiskiisa ku booqanay waxa uu si guud ahaan uga waramayaa xaaladda guud ee ka jirta deegaanka Salaax iyo deegaamada hoos yimaada waxa uu ugu dambeeyay baaq u diray dadka u dhashay deegaanka Salaax ee jooga gudaha iyo dibadda dalka inay ka qaataan baahiyaha ka jira deegaanka Salaax iyo degmooyinka hoos yimaada anigu ah Muhiidiin Maxamed Jaamac Bootan aanu gudoomiye ku xigeenka degmada Salaax oo ka tirsan degmada Jiriiban ee gobolka Mudug hadaan warbixin kooban ka bixiyo tuulada kan Salaax muddadu 50 sano ku dhow bay dhisan tahay deegaanada hoos yimaada haatan tuulada kan Salaax waa deegaan aad u ballaaran xoolihiina ay ballaarteen iyo dadkii reer miyiga ahaaba maalinba maalin ka dambaysana baahidu waa sii badanaysaa deegaanada haatan ku xeeran ama tuulada tan hoos yimaada oo ay ka tirsan tahay waxa ka mid ah Door Shanle, Dhudhub Afweyne, Raydable, Darab, Qurac Ballaar, Godcad Qowleed iyo deegaamo kale oo fara badan oo baaxadooda ay aad u sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysana ay baahidooda sii badanayso aad waxaan u rajaynaynaa in horumarkooda qayb weyn laga soo qaato tuulada haatan biyo ahaan waxay isticmaashaa baraagaha oo matoor ma lahan caafimaad ahaan markaan fiirinina waxaa ka jira heerka boos dhanka iskuulaadka iyo waxbarashada hadaanu eegno waxaa ka jira iskuul dugsi hoose dhexe dugsi sare ma lahan haddaan kaloo fiirino dugsi kaloo bareefada baa jira oo dadka waaweyn oo ay taageeraan WFP maamulkeedana ay leeyihiin urur dhalinyaro oo deegaanka ka jira DRDO la yiraahdo intaa kadib hadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool dal iyo dabadba inay ka qayb qaataan horumarinta degmadooda oo haatan baahiyo badan ay ka jiraan baahiyahaasna waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dhanka caafimaadka waad heerka boosigaas aan rajaynayno inaanu ka dhignay MCH waxaa kaloo u baahanahay dugsi sare iyo dayactirka haatan iskuulka hoose dhexe oo ka jira tuulada tan Salaax waxaa kaloo baahi weyn aan u qabnaa dhanka matoor biyood inaanu helno maadaama ay sii ballaaranayso deegaanka iyo baaxadiisa iyo dadka ku noolay maalinba maalinta ka dambaysana baahida biyaha loo qabaahay ay ka sii badeyso sidaa darteed dadka halkan iga dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa dal iyo dowladda ha jireene inay soo taageeraan degmadooda gaar ahaan tuulada tan Salaax ayna ka qayb qaataan baahiyaha hadda aanu soo sheegnay maxamed cabdicasiis warsame somali channel galkacyo